بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولكم باكر دي من رباس فود وهذا ايوه مدين سوشيالكا تيش اما فسليتي اما سحلكاغا كدبول افكاغا يا سنكاغا ماركا اد قفعيسيد اما هندسيسيد فسليتيغا اما تيشكا اد استعماشاي كوريد ويلكا قشنكا او دبول ليه شبت كينيا ها وول ابلوكيشن lesson 2 waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaan and volcanoes earthquakes solar system qarax buureed lugariir iyo wax lagu magacaabo buho cadceed okay hadaan gudagalno topic-geena ardayay volcano qarax buureed xoogaga ka jira dhulka hoostiisa aan ka soo hadalay aanir waxa jira laba xoog oo bedela muuqaalka dhulka aaniri internal force xoogga ka dhaca dhulka hoostiisa kaas wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha keena ama ka dhasha volcanaha okay marka xoogaasu sometimes waxa sameeyaan cracks dildilaac crackskaas ayaa wuxuu noqdaa qarax noqdaa dildilaacaas wuxuu noqdaa qarax buu noqdaa ama dhulki inuu dildilaacmo oo markaas noqon mid qarxayo kale noqdo marka wuxuu bixinayaa fursad ama wuxuu abuurayaa dhagax dareere ah dilaaca uu dilaacay ama uu qarxay waxaa ka soo baxaya dhagax dareeraha ayaa dhulka soo baxaya dhagaxa dareeraha ahi markuu dhulka soo baxo wuxuu halaynayaa ama qas ku sameynayaa wax loo yaqaano dhulka hoostiisii ayuu ku sameynayaa qasaya ama rabsho ku sameynaya okay markay xoogga sriixaan waxaa sameysmaya wax loo yaqaano xoog aad u weyn ayaa ka dhalanaya xooggaas markuu dhasho waxaa sameysmaya haddana wax loo yaqaano buur ama buur muxuu ahaa buur muxuu ahaa kuus buur ah kuuska buurta ah waxa loogu yeerayaa ama loo yaqaanaa volcano dhagaxaas markuu kululaado banaanka u soo baxo ayaa wax sameysmaya kuus kuuskaas buurta ah ayaa wax loo yaqaanaa ama loogu yeerayaa volcano okay marka dhagaxu marka uu banaanka yimaado uu qarxi dhaco oo intuusan banaanka iman ayaa wax loogu yeeraya wax loo yaqaan isna lava volcanoska badanaa maaha wax la qiyaasi karo maaha oo la cabir karo oo la odhan karo halkaa volcano ku soo wajahan ama wax la hindisi karo markaas saadaan karo maaha qarax buureedku waxaan filayaa marka inaad fahanteen waxa loo yaqaano lava iyo volcano okay haddaan ku celiyo mar labaad waxa jira xoogag xoogagaas oo dhulku sameeyay didilaac these cracks didilaacaas waxay keenaan qarax ba keenaan kaasoo abuura ama jaanis ku abuura dhagax dareere ah oo markaas dhulka hoostiis ka soo baxa kaasoo qas ku sameeya ama rasho ku sameeya dhulka hoostiisii markuu qaraxaasu dhaco waxaa sameysmaya oo buur buurtaas waxa loogu yeeraa volcano marka dhagaxaasu markuu qaraxo qarax buureedkii dhaco oo saa u dhaco markuu halkaa marayo ayaa wax loo yeerayaa dhagaxaas uusan volcano noqon waxa loo yaqaano lava waxaan filayaa inaad fahanteen lava iyo volcano marka volcanohuna maaha wax la saadaalin karo ama markaas la cabiri karo haddaan si socno ardayay sidoo kale the soil which forms halkaas marka wax ka samaysmanta baa la yidhi qarax buureed ku dhacay ciid ciid aad iyo aad cajiib u ah ciiddaas is usually very fertile waa ciid aad iyo aad u nafaqaysan oo aad iyo aad u bacarimsan waa tan hore uga soo hadalayna ciidda bacarimsan waxay ku habboon tahay wax soo saarka dalga beeraha soo sidaa daraaddeed many people life dad badan baa halkaa ku nool oo maxay halka ka doonayaan qarax buureed oo ka dhacaya waxay ka doonayaan waxay ka samaysanayaan farms beero xagee ka samaysanayaan ardayow waxay ka samaysanayaan the sides of the volcano meesha uu ka dhacay qarax buureedku dhinaciisa ayay wax ka samaysanayaan wax loo yaqaano beero ka samaysanayaan marka halkaas waxa ka dhalan karta dhib baa ka dhalan karta qarax buureedkaas dhacay ciiddaa bacarisan ay ka heleen halkaas beer ka samaysteen waxaa ka dhalan karta dhib kale
لبتاس بحين قنيسة إمر لبات فلكاني قرحو إمر لبات فلكانه وقرحو وهالكاس كده لتو إن دتك هالكاس بيري أي كسم استين لولك أي كسم استين إمر الله هذانا أي بابان مركب حس مينيان ومركب تاس دعو وهذانا قرح بورات كمر لبات دعو دتك حس مينيان to move ماشي كتجيان وحاجة عاديان ويكفوا قاني يعني قرح بوريت كاس until إلا وكاستاجيو قرح بوريت كاس the soil which have forms of volcanoes عيدو حلال هاي أما ماشى سو حلال هاي عيد نفقيسان very fertile آه وبعرمسان so سادة رادي many people life سادة رادي بكون الله كاس and the farms waxaan ka sameeystaan beero on the sides of volcano meesha uu ka dhacay qarax buuradku dibaasada jirta had waxa tahay marnabaad baa khalis ugu jira in qarax buuradkaas marnabaad dhaco isla markaasna dadkaas ay ku waayaan beerahoodii iyo guriyahoodii wax kala dhacaysa markaas markuu qarax marnabaad dhaco beerina burburaan haddana guriyi burburaan inay dadkii markaa ka tagaan meeshii ka maqnaan maayo la soco way soo noqonayaan maxuu soo noqonayaan meeshaas wax leh ama iska leedahay ciid aad iyo u nafaqaysan marka hadii lagu yiraahdo maxuu ku wanaagsan yahay dhulka qarax buuradku xafilaya ardayo inaad si fiican u garan doonto insha Allah biilaha kariim waa ka qarax buuradka sawirka fiir aad ku qurux badan maxamuud isa markii hore waxa maxuu ahaa ajiiba ama buurada la riday laakiin ma aha waa musiibo halka ka dhacday waa qarax buurad dhinaca kalena boosiska kala fiiriyo faa'iido wata oo taan lahayn wuxuu ku haboon yahay ama suurtagaliya wax soo saarka dalagga beeraha wuxuuna leeyahay ciid very very fertile ah waxaan filayaa inaad sawirkaas si fiican uga bogateen waxaan filayaa inaad daawan doontaan waayo idinka ayuu meesha idin yaala okay haddaan si socono waa maxay dhulgariir maxaa la dhahaa ardayo sometimes mararka qaar the force inside xoog dhulka hoostiisa ayaa waxa sameeyaan movement dhaqdhaqaaq si degdeg ah dhaqdhaqaaqaas ay sameeyaan ayaa wax ka dhasha wax lagu magacaabo dhul gariir there is a little or no warming and the movement can be very destructive sidoo kale ardayo dhul gariirku ma laha wax deganiin ah la dhihi maayo beri dhul gariir baa dhacaya ha laga cararo beri wax soo socda there is no warming wax deganiin ma laha wuxuuna sababaa oo keenaa dhaqdhaqaaqaas ama lugriirkaasu waxa loo yaqaano burbur aad iyo aad u weyn okay markuu dhugriirkaasu dhaco marka uu ka dhaco haddana meel densely populated densely populated waxa weeye meel dadku badan yahay area waaweyn magaalooyinka waaweyn oo markaas dadku aadka aadka ugu badan yihiin ayaa loo yaqaanaa densely populated marka halka waxa ku lumaya oo dhugriirkaasu ka dhacay ama soo gaaraya great loss of life mid nafeed iyo mid maal baa halkaas ka dhalanaya waxaan sababayaa in halkaa lagu waayo hanti badan ay ku baabaado marka hadii lagu yiraahdo iirisku is qeex waa inaad qeexi kartaa waxyaalaha ka dhasha burbur baa ka dhasha khasaare nafeed baa ka dhasha iyo hanti oo la waayo okay haddaan sii socono waa kaas sawirka fiiri maxaa halkaa uga jeedaa dhulgariirka u jeedaa waa soo qeexnay maxaa kale u jeedaa dad halkaa naftooda ku waayo uga jeedaa maxaa kale u jeedaa hanti burburtaa u jeedaa waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa intii aan hadda ka sheekeynaynay oo ah waxa lagu magacaabo sawir what cause haduu yidhaahdo sawirka fiiri bes maxaa la haysaa burbur buu sababay hataan si socono aan u tagno waxa lagu magacaabo solar system ardayo solar system waxaa la yiraahdaa ama loo yaqaanaa buux cadceedeed and the earth is not only planet dhulku ma aha meeraha keliya ee adduunka jira ee waxaa jira meerayaal kale waa maxay buux cadceedeed waa maxay buux cadceedeed buux cadceedeed waxaa la yiraahdaa the sun the sun moon and stars are linked together
together. I call it solar system. I call it solar system. What Korahada, Deaha, Idigaha, Inta Solar Chirta, Ayah Loyakana, Amaloyera, Boho at Edit, Ama solar system. Okay, and there are 8 recognized planets. We actually seeded Mere, Ama seeded Boho at Edit, solar system, although Inkasto, Nimeka Senesianadai. Are still looking, I like had to feel in a yan. I'm a drasin a yan for other small ones, Kuokale, Osora, Osnumakasna, and planets. Okay, these small planets, Marka Mariasha area, Omakasla drasinio, are very far away from the sun. Korada Adway, Ugofugi Hin, therefore, not easy to find this. So that I did, Mr. Helena. In the hello, Amaloso, Kapso. The sun, Korah Wamahai, Wamahai Korah, Ardeo, Korah Mahaladaha. Sun is a source of all energy. Korahadu, Wahayala and sees the man, Tamart, Amakahelo Mahai, Tamarkelo, Ayaloyagana, source, Aloyagana, sun. It is a heck, Korahadu. Wawintay, adu wintay. It is a heck ball. So the kubeda ay adu wintay of hydrogen and helium. Labadu uriya ka kubantay haloya gana hydrogen and helium. So kare, it affects weather, climate, and is the source of life. Waxayna saameysa ama saameyn ku yeelataa cimilo goboreedka iyo cimilada. Iyo sidoo kale Chiritanka, Nolosha, Bin Adam. Korah. Okay. And Hafilia Korah Kushege, Wahiala Kumasen of Kushege, Wahiala Samesana, Wan Kushege, Ego Horoso, Weather a Climate, Climate Yawana, Weather, Horaya Kuso Kehai, Amakuso Sharahai, Ashra Kunkori. Okay, solar system. Wakan, Korahi Watas, Sidetti Meranawakas. Mercury, Venus, Earth, Mars. Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Sideeda mere ayaa ka jira adduunka waxa weeye waxaan ka mid yihiin ama loo yaqaan solar system. Sida isku xigan waa sida orderka ah ee markaas mid kasta midkiisa ugu xigo. Kan ugu horeeyo waxa loo yaqaan Mercury, kan labaad waxa la yiraahdaa Venus, kan saddexaad waxa la yiraahdaa Earth, kan afraad waxa la yiraahdaa Mars, kan shanaad waxa la yiraahdaa Jupiter, kan lixaad waxa la yiraahdaa Saturn. Kantadwaad waxa lahaa Uranus kargu dambeeyna very good Neptune baa lahaa waxaan filayaa in aad fahanteen solar system waxa la yiraahdo marka hadii lagu yiraahdo waa maxay solar system waa sheegaysa waa maxay qorax waa sheegaysa qorax ay kooban tahay sheegaysa qor 98 meere iyo sida ay isku xigan in order sida isku xigana sidaas hadda u jeedid isku xigan ayaa u soo qaadanaysa ee muqaalkaas clearka ah ee waadaxa ah ee aad uga jeedo sagaalka meere ayaa u soo qaadanaysa ugana una qoraysa okay and hadda tagno exercise-ka casharka oo casharkeenii labaad exercise-kiisa ah ila soco weediimahana si fiican ula soco ardayo su'aasha koowaad waxay ku leedahay waxa qeexda buu cadceedeed waan ku sheegay waan ku sharaxay waan ila socoti okay list tah 8 planet in order sideeda mere sida ay isku xigan ba sheegaysa sida ay isku xigan mid kasta suu kan kala ugu xigo ayaa u sheegaysa oo markaas sida saxda ah su'aasha saddexaad explain earth quick waxaad sharaxaad ka bixisaa dhul gariir sharaxaad ka bixinaysa dhulgudku waxa weeye waxa sa ka dhasha okay okay and name the smallest planet in the solar system waxa sheegaysa meeraha ugu yar sideeda meere baa sheegaysa magaciisa su'aashu dambaysa distinguish kala saar lava and the volcano labadaas ba kala saaraysa
waxay kala yihiin waxaan filayaa inaad fahanteen casharka weydiimahana sida ugu macquulsan ee aad u shaqeeyo aad uga shaqeyn doontaan waxaan ugu dadaarmayaa inaad dadaalka sii laba jibaartaan kana faa'iidaysataan casharadaas macallimiintu soo jeedinayaan aad kanaalka ay ka socdaana aad sabskaraa saarto si aad uga war hesho cashar kasta kuuna soo gaaro nasiib waxaad u yeelatay in guri casharka gurigaaga kugu yimaado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu